guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta kormeere kala duwan ku soo maray qaar ka mid ah hay'adaha lamaha dawladda ee gobolka Saaxil kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen kastamka magaalada Barbare oo ah kastamka ugu weyn ee ay ku soo xaroodaan dakhliga ugu badan ee dalku sidoo kalena waxay kormeer ku soo mareen maxjarka xoolaha nool ee Al-Jabiri kaasi oo ay ku jiraan xoolihii ugu tirada badnaa ee ciidani carafo loo dhoofin doona waddanka Sacuudiga iyagoona maxjarkaasi soo indhaindheeyey qaabka xoolaha loogu xanaaneeyay iyo sida ay dhaqaatiirta xooluhu ula socdaan caafimaadka xoolaha waxaana ay guddidan warbixina ka dhageysteen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha goobahaasi ay kormeerka ku tageen sida maamulaha kastamka Barbare Maxamed Cabdi Gurxan iyo maamulka maxjarka xoolaha nool ee Al-Jabiri booqashada shaqo ee aad noogu timaadeen goobta amba kastamka ugu weyn ee Barbare Customs aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa inaad nala aragtaan shaqada iyo dakhliga shaqadiisu sida ay u socoto waan idiin soo dhoweynaynaa aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa inaad goobta shaqada practical sida ay dakhliga qaranku loo ururinayo ee loo xisaabinayo ee shaqada ay u socoto inaad nagu soo booqataan qaadiqah al-muslimin al-muslim فالحمد لله أتتالت الحكومات على صوماليلاند الآن الحكومة الموجودة حكومة قدد نقالا يقولا وكيلة صوماليلاند كدي مركي أي سودة ميين كرميرا داسي أي واحد سوى يترى شر جرا يدو أي قبتين هتل مانسورة مقالة بربرة أي كغا هلين كان حق ورمين وحيا باه وقصب بحي كرمير كان أي كسا ميين هاي ذا لما كالدوان أي قبل كساحل imiga waxaan u taaganahay xafiiskii customer-ka magaalada Barbare xaqiiqatan waxa weeye waa customer ugu weyn ee waddanka Soomaaliland ugu weeye macluumaad aad u fara badan iyo talooyin fara badan baan ka qaadanay maareeyaha wax weyn uu noo kordhiyay xaqiiqatan guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada waxaanu labadii cashe ugu dambeysay kormeer ku joognay Barbare taasoo ujeedadeedu ahayd maadaama golaha wakiilada ay timi miisaaniyadii sanadka 2015 xukuumadu keentay inaannu ilaaha dhaqaalaha ay ugu weynay dakhligu ka soo baxo intaanaannu miisaaniyada eegin inaannu si rasmi ah isu dhex taagno iyadoo ay golaha wakiilada Soomaaliland حكومة أوجد بسمي ثانية سندات كلا بكوني يشني يتبان أيا وحي كرمير كجودي ذني وصلك كوا يا سيد حق ديرا ذا لوجه إلى ميسانية ذا حكومة صهر دكتي جلها يبا هي كتير دلكا خالد حسن نور تلفيشة كبدا حبنا نبولش تي في مقالة بربرة